xafladdan ka qabsantay xarunta qaybta gobolka Karkaar ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee qaybta gobolka Karkaar. Munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, looguna kala wareejinayay labada taliye xilka, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliya Cali America, taliye ku xigeenka ciidanka booliska Puntland Cadiid Axmed Nuur maamulka gobolka Kandegmada, iyo wax garad kale. Munaasabaddan ayaa inta ay socotay waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdisaciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka, dhammaantoodna waxay u mahad celiyeen taliyihii hore waxayna soo dhaweeyeen taliyaha maanta xilka la wareegay. Socono waxaa halkan xilka lagu kala wareejinayaa taliyihii qaybta ee hore Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo runtii gobolkan muddo ka soo shaqaynayay iyo taliyaha cusub. Waxaa kaloo lagu kala wareejinayaa taliyaha ku-xigeenka qaybta iyo labada taliye qaybta iyo taliyihii hore ee qaybta iyona xilka kula kala wareegaya. Runtii waxaan oran karnaa 10 bilood oo Cabdiqaadir joogay gobolka waxay ahayd muuqaal lagu tiigan karo ama la higsan karo ayuu soo gaarsiiyey. Taliyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala meesha uu Cabdiqaadir keenay meel ka fiican inuu gaarsiin doono. Waxaa iyaguna goobta ka hadlay labada taliye ee maanta xilka la kala wareegay. Waxaan wareejinayaa waxa la wixaan u hayay dowladda Puntland oo ku faahfaahsan dukumentiga dhammaanteed oo insha allah aan la soo koobi karin oo la sharixi karin. Waan uga mahadcelinayaa shaqada fiican oo ay soo qabteen. Waxaan rajaynayaa meeshii ay marinayeen inaan horey uga sii qaado haddii rabbi idmo. Waxaan codsanayaa magaalada Qardho ee magaalada madaxda gobolka Karkaar inay si dhow ila shaqeeyaan. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland iyo wasiirka amniga ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxayna la dardaarmeen taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegay, iyagoona sii macasalaameeyey taliyihii hore ee qaybta gobol Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Ciidanka waxaan leeyahay saraakiil iyo ciidanba guud ahaan aanu idin farayna anigoo ku hadlaya magacayga iyo magacyo taliyaha ciidanka booliskaba, amar weeye si buuxda in loogala shaqeeyo loo soo dhaweyna taliyaheenna cusub. Shaqadiisa uu garanayaa, xafiiskiisa siduu buuxiyo uu garanayaa. Waa xagga bulshada ugu horeeyo bara saabka iyo maxaa ku yiraahdaa maayirada. Waxaan idinka codsanaa cusub adinku nagu leedihiin sida iyo si ka fiican aad ula shaqaysaan sarkaalka u soo dhaweysaan ayaan idinka codsanaynaa. Taliye ku-xigeenka cusub iyo taliyaha qaybta cusub iyagana waa soo dhaweynaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa hadduu ilaahay idmo inay meeshii ay gaarsiiyeen taliyihii hore iyo xigeenkiisii iyo meel ka fog inay gaarsiin doonaan. Haddaan shacabku la shaqayn oo gabdhuhu la shaqayn oo dhallinyaradu la shaqayn oo isimada iyo dhaqanku la shaqayn iyo nabadoonnadu waxba uma qabsoomi karaan, awoodna ma yeelan karaan. Waxaanu rajaynaynaa ilaahay idinkii iyadana inaad si fiican aad u soo dhaweyn doontaan oo aad garab istaagi doontaan. Khadra Waabir Ciise, Sab TV, magaalada Qardho.